iyadu ay soo tarayaan guldarooyinka maamulka naflacaariga ee Hargeysa ayaa waxaa ciidamada dawladda Puntland ee ku sugan jiida dagaalka gobolka Sool isku soo dhiibay gudoomiyihii degmada Godaalo ee ka tirsan gobolka Sool. Mas'uulkan ka soo goostay Soomaaliland ayaa waxaa soo dhaweeyay xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland gudoomiyaha gobolka Nugaal, wuxuuna ka sheekeeyay guldarooyinka maamulkaasi sida ay dhibaatooyinka ugu hayaan shacabka gobolka Sool. Dhanka kale, waxaa bannaanbaxyo ka socdaan guud ahaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasoo looga soo horjeeda maamulka Hargeysa, waxaana meelaha bannaanbaxyadaasi ka dhacayaan ka mid ah deegaanka Buuro Wadal ee ka tirsan gobolka Sool. Mas-uuliyiintii ka socday Puntland ee soo dhaweeyay gudoomiyaha ayaa dhammaantood ku dheeraaday dhibaatooyinka maamulka Hargeysa ay ku hayaan shacabka reer Laascaanood. Qoladii sheegaanta ahayd oo duulaanka qaawan ku haysay dadka reer Sool waa ku soo dhaweynaynaa. Cabdiqani waa haldoorrada gobolka Sool. Haddii bini aadamku maalin meel buu joogaa, markuu arkay fikradaha guracan dhibaatada shacabka gobolka Sool lagu hayo iyo baaqyada dowladda Puntland oo ahaa cidda xilka haysa sheegaantu oo isirkeedu ka soo jeeda Puntland, waxaa u furan inta dagaalku socdo inay u soo guurto dhinacooda oo ay safka dagaalka la gasho. Go'aankaasaa Cabdiweyne qaatay ee Cabdiqani waa ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad iyo bogaadin u diro shacabweynaha Godaalo iyo garaadkooda Garaad Salaamaan Salaam Cabdisalaam. Runtii waad arkayseen degmada Godaalo isagoo gudoomiyaha ka yahay, dadkii mudaharaad ballaaran bay sameeyeen ay ku dhinac istaagayaan dagaalka looga soo horjeeda kooxood sheegaanta ee lagu xoranay gobolka Sool, iyagoo isgarab taagay ciidamadooda. Xoolihii bay keeneen, ciidankiina waa keeneen. Haddii Cabdiqani uu xukumeyna waa yimi, marka waxa weeye reer Godaalo ma kala maqlan weeye. Mid kale toonna naf iyo nool toonna uma hayaa. Naga guurana odhan maaya xabad baa idin raraysa. Dan baa wixiina soo haraa aad u bixi doontaan. Laakiin xaqiiq waxa ah iyo hubaa layn baad u badan doontaan, layn baad u badan doontaan. Ama meel booraama gala ama meel laamiya istaaga, dil baad u badan doontaan. Haddii Rabbi uu idmo, dil baad u badan doontaan. Gudoomiyaha la soo dhaweeyay ayaa dhankiisa ka warbixiyay dhibaatooyinka ka jira gobolka Sool. Ka jira Laascaanood ee indhahaygu ay arkeen ee aanu ogeyn maaha wax uu u dulqaadan karayo ama uu ku dul shaahi karayo ama ku dul raaxaysan karayo qof damiirli. Qof damiirli wuxuu ku dul sheekaysta ma. Waxaan tusaale yar idin ka soo qaadaya. Shalayta subax Laascaanood baan joogay. Qofku wuxuu ka marayay halka qof Laascaanood, weli bini aadam saylad loo furo ma aynaan arag. Bini aadam saylad loo sida xoolaha saylad leh ma aynaan arkin. Qofku wuxuu ka marayay Laascaanood $100 ayuu ka marayay. Haahay, waa iska iib. $100 buu ka marayay. Haddaad ku tala gasheen inaad magaciinnii la yaqaanay ee caanka ahaa iyo dadnimadiinnii iyo taariikhdiinnii wanaagsanayd ee adduunyada ugu qiimo sarraysay inaad ku bedelataan falsafadaha noocaasa in laydinkula dhaqmo ama arrimaha noocaasa laydinkula dhaqmo oo aad u dulqaadataan waa gunnimo, waa gunnimo, waa gunnimo. Anigu maanta imaatinka aan halkan imi uma soo doonan hunguri, uma soo doonan mansab kale. Waxaan u soo doontay inaan dagaalamo oo aan dhufayska la gala ciida. Waana la gelaya. Wallaahi billaahi tallaahi baanan reer u rabin oo aanan caruur u rabin oo aanan u rabin inaan raaxaysto, sababtoo ah Laascaanood iyo gobolka Sool Sanaag Cayn, gobollada Sool Sanaag Cayn maanta uma baahna chief. Soo dhaweyntan loo sameeyey duqa degmada Godaalo oo lagu soo dhaweeyey deegaanka Buuro Wadal oo ah halkan aan ku sugan nahay
أيا واحد كسر بيج مساحل ومدحونها الدولة بطلان دكتور عبد الله محمد علي قاس وعفش أفدي مسؤولين تدق أنا قبل هذا السؤال يسناقي يعني خلال كها يمامل الشمالي لا عفر مع محمد بطلان تي في بوروضة.